daawada yaal ku soo dhawaada warkahabeenni maacalan sida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo khamiis ay soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog faallo qatar ah oo laga qoray nabad iyo nolol isla markaasna lagu tilmaamay inay bililaqo xooggan ay dalka ku hayaan kooxda bililaqada nabad iyo nolol oo si sharci darro ah u bedelay magacii dowladda soomaaliya isla markaasna wax waliba ku asteeyey ama ku shaabadeeyey nabad iyo nolol xisbiga nabad iyo nolol oo horey loogu eedeeyey in ay ku tumato shuruucda dalka u degsan bililoqo iyo sheegasho waxqabadka dowladihii ka horreeyey ayaa toddobaadka xorriyadda soomaaliya soo kordhisay in magaciiyo astaantii qaranka u beddeshay mid koox gaar ahi tusaale ahaan xarumaha ay xariga ka jareen waxay ku qoreen dowladda nabad iyo nolol iyadoona booska laga saaray magaca dowladda soomaaliyeed oo astaan u ah midnimada iyo wadajirka guud ee shacabka soomaaliyeed dhammaan siyaasiyiinta muxaafadka iyo mucaaradka waxay ka aamuseen in dowladda soomaaliya ay isla haysiinayso koox gaar ahi oo la magac baxday nabad iyo nolol xisbiga nabad iyo nolol su'aalaha loo baahan yahay inay ka jawaabaan ayaa ah maadaama magaca soomaaliya ay ku beddeleen nabad iyo nolol ilaa afar qodob ayaa loo kala saaray lambar kow xisbiga nabad iyo nolol halgankii xornimada muxuu ku lahaa waa ayaga ku faanaya inay isugu yeeraan dowladda soomaaliyeed laba xisbiga nabad iyo nolol dhaqaalaha ay ku dhiseen xarumaha danta guud sida tiyaatarka madxafka qaranka ma mid jeebkooda ka bixiyeenba mise waa mid ay shacabka soomaaliyeed ku tabaruceen canshuur iyo yaboohba waa ayaga ku faanaya boorarka inay ku qoraan dowladda soomaaliyeed ayay muhiimadda ahayd laakiin boorarkii dhammaan waxay kuwada qoreen dowladda nabad iyo nolol oo macnaheeda tahay dowladdii soomaaliyeed ayaa waxaa loo bedelay dowladda nabad iyo nolol saddex xisbiga nabad iyo nolol ma waxay ogolaasho ka haystaan shacabka ama baarlamaanka soomaaliyeed in ay beddelaan magaca dowladda soomaaliya loona beddelo magaca dowladda nabad iyo nolol afar xisbiga nabad iyo nolol inay beddelaan magaca dowladda soomaaliyeed kuna beddelaan dowladda nabad iyo nolol siduu u saameynayaa sharciga u degsan dalka soo kama muuqata in aan loo sinayn dowladnimada oo koox gaar ahi ay qabsatay wixii kasoo horjeeda ama aan la dhacsanayn ayba xaq iyo xuquuqba dowladda ku lahayn talow maxay shacabka canshuur uga qaadaan haddii aysan rabin soomaalinimada waxaa wax lala yaabo ah maalin walba aan u soo joogno ku tumashada shuruucda dalka lagu tumanayo iyo in la dhalantaalo midnimada guud ahaan shacabka soomaaliyeed iyadoo laga raadinayo dana siyaasadeed islamarkaasina shacabkii soomaaliyeed siyaasiyiinta maamul goboleedyada dhammaan filla soomaaliya dab iyo baasiin ayay isku wada yihiin xisbiga nabad iyo nolol haddii uu rabo inuu isxayiisiiyo waxaa u furneed isagoo canshuurta dalka isticmaalin ama aan ku gamban barnaamijka isxilqaan dalkaaga ku dhiso in uu fuliyo mashaariic u gaar ahi markii la furaayana uu ku qorto waxaa hirgelisay dhismahani xisbiga nabad iyo nolol saas ayaa u wanaagsaneed ayaa warbixinta lagu yidhi markaas waxay xaq u leeyihiin inay muujiyaan waxqabadkooda balse in canshuurta shacabka looga qaado magaca dowladda soomaaliyeed iyo yaboh maal iyo xoogba ay shacabka bixiyeen loo leexiyo xisbi gaar ah iyadoo weliba midnimada guud ahaan shacabka la duraayo lagu soo qoro dowladda nabad iyo nolol waa argagax iyo anfariir ayuu yidhi cabdinuur islamarkaasina siyaasi caan ahay oo si xun u weeraray dowladda nabad iyo nolol si kastaba ha ahaatee maamulka nabad iyo nolol ama xisbiga nabad iyo nolol ayaa gebi ahaanba maalmaha xorriyadda waxyaabo aad u badan daahfuray islamarkaasina gebi ahaanba boorarkii ku qortay magacooda iyagoo oo markasta ku dhawaaqaya dowladda nabad iyo nolol maadaama loo baahnaay dowladda soomaaliyeed dhinaca kale madaxweyne deni oo qaadacay shirkii madaxweyne farmaajo uu ku baaqay ee muqdisho islamarkaasina war xasaasiya kasoo baxay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa qaadacay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ee la waqtiyeeyey inuu muqdisho ka dhaco shanta ilaa toddobada julaay deni oo ka hadlay xuska munaasabadda kowda luuliya ayaa shaaca ka qaaday inuu uhogaa samay baaqi baarlamaanka puntland ee ahaa inaan ka qayb gelin shirkaasi golaha wakiilada puntland ayaa maalin ka hor waxay soo saareen 13 qodob oo mid ka mid ahi uu ahaa madaxweynaha puntland ka baaqsashada shirka madaxweyne farmaajo ku baaqay kadib markii sida ay sheegeen golaha shacabka uu isdhexgeliyey doorashada 2022 iyo matalaada gobolka banaadir waxaan soo dhaweyneynaa baaqii kasoo baxay baarlamaanka puntland 29 bishan 6aad ee 2022 talaabadooda ayaan ku sheegaynaa anigoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ah ee puntland ayuu yidhi master dani waa in dalka laga joojiyaa siyaasadaha danaha ku dhisan ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi master dani madaxweyne dani ayaa sidoo kale ku baaqay in doorashada soomaaliya ku dhacdo waqtigii loogu talagalay waxaana uu ugu baaqay madaxweyne farmaajo inuu iska ilaaliyo boor isku qarinta
uu sida xun wax u doonayo oo aan iska horkeynin shacabka Soomaaliyeed walaalaha iyo xildhibaanada fursadda siiyey inuu madaxweynaha ku noqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalada madaxdii noqoto, sidoo kale waxay ku sharfeen maqaam iyadoo gaar u ahi oo inta kale magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qariyo oo uusan si xun wax u doonin oo shacabka walaalaha ahi xildhibaanada fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso fashilinta qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020-2021, ayuu yidhi Master Saciid Dani. Puntland ayaa ceeb iyo cambaareyn xooggan kala kulantay diidmada ay ka muujiyeen in dadka Muqdisho ay matalaad ku yeeshaan aqalka sare, taas oo lagu macneeyey inay muujinayso sadbursiga mar kasta lagu eedeynayo Puntland. Iska horimaad dhex maray ciidamada Nisa iyo Harmacad oo ka dhacay dhulka Mareeb, isla markaasina khasaare kala duwan ayaa la soo sheegay. Dagaal xooggan oo halkaasi muddo israsaasaytii socotay ayaa baraha bulshada si live loo soo geliyay, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa idii haynaa daawadale. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo xariga ka jaray madxafka qaranka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo goor dhow ka dhacay gudaha magaalada dhulka Mareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Iska hor imaadka oo muddo kooban socday ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamada kala tirsan Harmacad iyo Nabad Sugida ee ka howlgala magaalada dhulka Mareeb, isla markaasina dagaalkaas oo aad u qaraara. Wararka ayaa sheegaya inuu jira khasaare kala duwan oo ka dhashay israsaasaynta, balse aanan cadday inta uu leegyahay. Sida kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo muran iyo isqabqabsi u dhexeeya taliyayaasha ciidamadaasi oo ka howlgala dhulka Mareeb. Sida la sheegay bar kontrool ahay, ku dhawaad 5 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dagaalka, kuwaas oo isugu jira askartii dagaalamayay ee iska soo horjeeday. Xaalada ayaa hadda degan, waxaana goobta lagu diriday gaaray saraakiil sare oo ka tirsan laamaha amniga, isla markaasina mas-uuliyiinta ugu dambe mas-uuliyiinta halkaasi ayaa kasoo hadlaya. Isla dagaalkaasi ayaan ku jirnaahay wararkii ugu dambeeyay, khasaare xooggan ayaa la soo warinayaa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalka ciidamo kala tirsan kuwa Harmacadka iyo booliiska, gaar ahaan kuwa Nabad Sugida Soomaaliya oo maanta ku dhex maray magaalada dhulka Mareeb ee caasimadda Galmudug. Sidaan hadalkayni ku sheegnay, dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta ciidamada Nabad Sugida ee magaalada dhulka Mareeb, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo adeegsiga bar kontrool oo ciidamada Harmacadka ay maamulaan, kaas oo dhowr jeer laga celiyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Nabad Sugida ee Nisa. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaa in dagaalka maanta ay ku dhaawacmeen ilaa 5 ruux oo isugu jira ciidamada dagaalamaya iyo dad shacab ahi, waxaana istaagay dagaalkaasi iyada oo dhulka Mareeb ay ka socdaan waan lagu xalinayo arrintaas. Isla markaasina wasiirka amniga naftigiisa oo kusoo baxay wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno dhulka Mareeb ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay, iminka hase yeeshee isku socodka dadka iyo gaadiidka ay meelaha qaar joojiyeen ciidamada ammaanka magaalada dhulka Mareeb, isla markaasina arrinta lagu guda juraa. Wixii warar kusoo kordho dib kala soocalan sida media. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo xariga ka jaray madxafka qaranka, isla markaasina si aada loo qurxiyey, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo xariga ka jaray madxafka qaranka ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada isu xilqaamtay dib u dhiska madxafka ganacsatada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, sida ay uga miro dhaliyeen baaqi ku saabsanaa in dib loo dhiso xarumaha danta guud, bilicda iyo taabayaasha nolosha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay dowladda ugu gacan siinayaan horumarinta iyo dib u dhiska dalka iyaga oo mideysan kana fog qabyaaladda iyo kooxaysiga, taas oo ah jidka keliya ee ay kula tartami karaan baarbaarta caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey taariikhyahanada iyo hal abuurka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan ilaalinta taariikhii gobonimadoonka dalkeena oo ku suntan midnimo wadajir ahi, howlkalnimo, isla markaasina ay uga tagaan shacabkeena dhaxal hiddo raac ahi oo iftiiminaya mustaqbalkooda, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Dhismaha madxafka qaranka waa tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan soo noolayntii taariikhda dadkeena iyo dalkeena, waxaa ina hortaala, ayuu yiri, shaqo baaxad weyn oo ku saabsan sidii aan dib ugu soo celin lahaynay astaantii iyo milkihii kaydsanaa ee dalkeena, waana arrin uu gacan ka geysan karo muwaadin kasta oo qadarinaya sooyaalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri. munaasabadda xarigdarka madxafka qaranka waxaa ka
qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed finish iyo ku-xigeenadiisa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo guddigada heer federaal iyo heer gobol ee xuska lixdan guuradii xornimada midnimada soomaaliya dhinaca kale gudoomiye shariif mukhtar jiis oo xalay gurigiisa lagu dhex dilay wararka ka imaanaya magaalada baydhabo ee xarunta koonfur galbeed ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa sheegaya in xalay kooxo bistoolada ku hubaysan ay dileen gudoomiyihii ururka naafada koonfur galbeed sida aan wararka ku helayna kooxaha hubaysan ayaa gurigiisa oo ku dhex yaala xero barakaca ugu dhex galay kadibna ay ku dileen gudoomiyaha ururka naafada koonfur galbeed shariif mukhtar jiis kooxdii fuliyey dilka ninkaasi baahiyaha gaarka ahi qaba ayaa goobta isaga baxsaday waxaana daqiiqado kadib guriga dilka uu ka dhacay gaari ciidamada booliiska koonfur galbeed oo ku guul daraystay soo qabashada dableydii dilka geysatay gudoomiyaha ururka naafada koonfur galbeed ee xalay la dilay ayaa horey loo sheegay inuu koox hubaysan dhaawaceen sanadkii 2018 balse kasoo bogsaday dhaawacaasi ugu dambeyntiina xalay gurigiisa lagu dhex dilay maamulka koonfur galbeed ayaana ka tacsiyeyey dilka xalay loo geystay gudoomiyaha ururka naafada koonfur galbeed maamulka ayaana sheegay in ay ka naxeen dilka shariif lana sameyn doono baaritaan lagu baadigoobayo gacanku dhiiglayaashii masaakiinkaasi dilay.